Tan war oo ah haweenay Soomaaliya ayaa saacadda ka hor ku guuleystay wareega koowaad ee codbixinta Isreebreebka. Wuxuu xisbigeedu ku xulanayaa musharaxa degmada Shanaad ee kursiga ay hadda ku fadhido kuma taliya doorashada Kongreeska ee lagu waday inay ka dhacdo bisha November dalka Mareykanka. Codbixinta xisbiga Dimuqraadiga oo loo sameeyay qaab online ah ayaa waxay socotay 9 maalmood ee la soo dhaafay. Cudurka coronavirus ayaa hor istaagay in ergada xisbiga ay isu yimaadaan si ay u codeeyaan, taas oo sababtay in qaabka online-ka lagu qadeeyo. Ilaahan ayaa tartanka kaga guuleystay Anthony Melton oo ah nin madow ah, isla markaana si weyn u dhiliilay waxqabadkeeda inta xilka haysay. Xildhibaanada aqalka Kongreeska Ilaahan Umar ayaa heshay 56.5% codadka la dhiibtay, halka Anthony Melton oo kaalinta labaad soo galay uu helay 39.9%. Waxaa sidoo kale tartanka Isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ku jirtay Leila Shukri Aadan oo ah gabar Soomaaliya. Ilaahan Umar waa haweeney Soomaaliya, isla markaasina dadkeedu tahay 70 jir. Waxay taariikh ka sameysay kadib markay noqotay qofkii ugu horeeyay oo Soomaaliya u xildhibaan ka noqday dalka Mareykanka. Sanadkan dhamaadkiisa ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada dalka Mareykanka, iyadoo uu sii dhamaanayay waqtiga xilhaynta Trump oo ay si weyn isku hayaan madax xildhibaanad Ilaahay oo mar kale u muuqatay inay ku soo laaban doonto kursigeeda. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, kamadaxa banaani Star TV.